garoonka kubadda kolayga ee magaalada Burco dhismihiisu weli ka socda magaalada Burco. Garoonkaas oo hirgelinay ciyaaryahankii weynaa ee kubadda kolayga iyo bootinta Axmed Xaaji Nuur Cabdallah ayaa waxaa maanta kormeer ku tagay maayirka degmada Burco. Ay wehelinayaan xubno ka mid a golaha deegaanka ee degmada Burco, Suldaan Cali Jaamac Garaal, tababare Jaamac Maxamuud Aadan Karaaciin, iyo sidoo kale ciyaaryahan hore Axmed Xaaji Nuur Cabdallah oo ah qofka hirgelinaya garoonkani. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka iska daamaray Suldaan Cali Jaamac Garaal iyo tababare Jaamac Maxamuud Aadan Karaaciin, waxaana faahfaahin ka bixiyeen halka uu maraya garoonku iyo marxaladii kala duwanaa uu soo maray. Halkan joognaa waa garoonkii basiska, waxaa tacabka quruxda badan leh arkaysaan hantidiisii iyo dhulkiisii uu soo iibiyey, hantidiisii geliyey Axmed Xaaji Nuur Cabdalle. Muddo saddex sannaa buu garoonkan socdaa. Runtii waxaan ahaa dhallinyaradii hadh iyo habeenba ku soo noqon jirtay, ee kala shaqeyn jirtay, ee ka warhaysay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maarka magaaladu hawshan maanta soo booqday, ku ballanqaaday inuu ilaa inta uu dhammaanayo dul joogo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Maanta garoonkan uu bilaabay ee uu dhisayo ee qabyada ah waxaa na weheliya oo maanta nala jooga maayarkii gobolka iyo xildhibaanadiisii, oo aan filayo inuu halkaa maanta uu joogo ay hore uga wadayaan ama ay dhammaystirayaan. Waa garoon weyn, waa garoon caalami laga dhigi karaayo. Axmed, waa ninka u boodhay garoonka intaa laga baxada leeg ee casriga ah inuu keligii dhiso. Anaguna laba jeer baanu soo booqannay, markana markii saddexaad golaha deegaanka cusub ayaa ogaaday garoonkan qabyadiisa iyo Axmed inuu kaliyeystay. Mayorkii iyo xildhibaanadiisa waa kuwa nala jooga maanta. Waxa u dheer kartii hufnaantiisa intuu dhulkiisii Burco iibiyey uu ku dhisay garoonka ugu dhisay magaalada uu ka soo jeeday. Axmedna aad iyo aad aan u mahad celinayaa. Maayirka degmada Burco Cabdirsaaq Ibraahin Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa ciyaaryahan hore Axmed Xaaji Nuur Cabdalla ku bogaadiyey garoonka uu ka hirgelinayo magaalada Burco. Waxaanu joognaa garoonka kubadda kolayga magaalada Burco ee qabyada, kaasoo uu gacanta ku hayay ama dhisay ama heerka idin muuqda uu soo gaarsiiyey ciyaaryahankii kubadda kolayga orodka bayloodka ahaa boodada kubadda gacanta, waxaasoo dhan yaqaanay, lagu magacaabo Axmed Xaaji Nuur Cabdallah. Tani waxay ka mid tahay taariikhihii Burco ka lumay ee maalinba maalinta ka dambeysa xuub dhacsanaya. Maanta halka waxaan u soo booqanay muddo badan garoonkan oo sanadkii saddexaad qabya, waana hadduu bahalkaasi dhammaystirmo garoonka keliya ee ku habboon kubadda kolayga uguna casrisan ee dalka ku yaalla, taasoo nasiib u heshay Burco. Maanta waxa aan u soo kacnay annagoo ah indhihii degmada adeeyihiin suldaankii xildhibaanadii ganacsada Jaamac iyo dowladdii hoose sidii garoonka loo dhammaystiri lahaa. Annaguna Axmed waxaan u ballan qaadaynaa garoonkaasi ilaa uu dhammaystirmo inaanan ka qayb qaadaynin. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.